wararka naga soo gaaraya waddanka Yemen ayaa sheegaya in ugu yaraan ay dhinteen 70 qof inta iminka la og yahay oo ay ku jiraan carruur halkay dhaawac yihiin in ka badan 140 qof oo kale kadib markii diyaaradaha xulafada ay hogaaminayso dowladda waddanka Sacuudigu ay duqeymo la beegsadeen xabsi ku yaala magaalada Saada oo ku taala dhanka waqooyi ee waddanka Yemen. Mas'uuliyiinta hay'adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha magaalada Saada ayaa warbaahintu u sheegay in dhismaha xabsiga ay u isticmaali jireen xarun lagu diiwaangeliyo dadka ay dagaaladu saameeyeen ee ka yimid magaalooyin kala gedisan ee ku yaala gudaha waddanka Yemen. waxayna mas'uuliyiintu intaas ku dareen in duqeymaha lala beegsaday xabsiga ay ku dhinteen dad shacab ah welina ay socdaan tiro koob la xiriira dhimashada iyo dhaawaca ee ay duqeymuhu sababeen. ciidamada xuutiyiinta ayaa warbaahinta la wadaaga muuqaalo argagaxa oo muujinaya dhimashada iyo dhaawaca dadkii ku sugnaa dhismaha xabsiga ee lala beegsaday duqeymaha. waxa ayna sheegeen in duqeymuhu ahaayeen kuwo si toosa loola beegsaday dad shacab ah oo aan waxba galabsan ayna tahay xasuuq ka dhan ah dadka shacabka ah ee waddanka Yemen. dhanka kale xulafada ciidamada ay hogaaminayso dowladda waddanka Sacuudiga ayaa beeniyay duqeymaha lala beegsaday magaalada Saada iyaga oo sheegay inaysan wax duqeymaha ka geysan magaalada Saada waa siday hadalka u dhigeen. shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa iyaguna sheegay in tirada dhimashadu ay ka badnaan karto intii iminka la og yahay. waxa ayna sheegeen in qaar ka mid a dadka dhaawacmay ay gaareen dhaawacyo halis ah oo ay u geeriyoon karaan. waxa ayna ahayd maalinnimadii talaadadii ee isla toddobaadka markii ay diyaaradaha xulafada ciidanka ay hogaaminayso dowladda waddanka Sacuudigu ay duqeymo la beegsadeen magaalada Sanca. duqeymahaas oo ay ku dhinteen tiro dad gaaraya 14 qof. war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faisal bin Farhan Al Saud. waxaana qoraalkaas lagu sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira dagaalka waddanka Yemen ayna dowladda waddanka Mareykanka walaac ka muujinaysa dagaalka Yemen iyo dhimashada dadka shacabka ah ee dagaalku saameeyay. waa sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Mareykanka. dhanka kale xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay duqeymaha ay diyaaradaha xulafada ay hogaaminayso dowladda waddanka Sacuudigu ay ka geysanayaan gudaha waddanka Yemen. xogayaha ayaa ku baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo cid kasta oo mas'uul ka ah go'aanada la xiriira duqeymaha lala beegsado dadka shacabka iyo goobaha ay ku nool yihiin. wuxuuna xogayuhu si gaar ah u xasuusiyay labada dhinac ay ku dagaalamaya gudaha waddanka Yemen waa xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudiga in sharciga adduunku u yaala uu mamnuucayo in dad shacab ah la duqeeyo ama la laayaba. waxaana xusid mudan in ciidamada xulafada Sacuudigu ay si toosa dagaalka dalka Yemen ugu biireen sanadkii 2015 muddo iminka laga joogo 7 sano ayna qayb ka yihiin dagaalka dalka Yemen oo ay qaramada midoobay ku tilmaantay inuu yahay dagaal sababay khasaare bini'aadanimo midii ugu xumayd. wixii warar dheeriya oo ku soo kordha xaaladda waddanka Yemen waxaad kula socon doontiin wararkeena dambe ee aan ku soo qaadan doono barnaamijka maalmaha dunida haddii ay beedmo. waxaan ila socodsiinaya anigu Maxamed Saciid Saxaaf iyo bahda barnaamijka maalmaha dunida oo idinla meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.